وزيرك وسارة عدالة الصومالي لان انشينير عبد غني محمود عاتية يوفتي وهجامين يو ياسو قالي مقالة الله سعنوت وعنا فاف كوري مقالة الله سعنوت كقهر تقاي قدوميها قبل كسول عبد خير الدير يسدوها عدالة قبل كسول وحاونا وسيركو كرمي راي حبسك دحية الله سعنوت حرونت محكمة قبل كسول يسدو وكالي حرونت وسارة عدالة قبل كسول إساقونا حبسك دحية الله سعنوت كوري تيي أقب إسوكو تيرا بوستيال يا تيمير وحنا كه الله يسدوها عدالة قبل كسور يسدو كتليها حبس مرتين أجو وينو يمي وسيركي وسارد عدالة جمهورية الصومال الآن مش عن شغلنا وشلكي وينا مجا حبسي وينا مجال هذا الله سبحانه إلهي بانكم حسن يمكن أنا وحنا كسو هل كان وحبسك الحياة قبل كسور waxa halkan booqasho noogu yimid wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdiqani Maxamuud Caatay Fariid oo sida hoggaa alaaba oo timir iyo bustayaal iyo bris aad baan uga mahadcelinaynaa waxa weey wasiirkii ugu horeeyay si toos ah u soo booqday xabsiyada dalka dhexe sidoo kale waxa ka hadlay barasabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dir isagoona ku amaanay wasiirka howlihiisa shaqo ee uu gudanayo ku suganahay jeelkii dhexe ee degmada Laascaanood ee gobolka Sool Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan soo booqday wafdi ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayna weheliyaan maayirka ahna go'aan balasaha gobolka Saraar iyo tii ku xigeenka qaybta gobolka Saraar halkan saaka waxa noo keenay runtii agab qiimo badan Soomaad wax ku amaada ninka wax yar ku siiya wax badan ku siiya in la is xasuusto oo baahida jirtay iska xasuusto waxay ka mid tahay masuuliyadaha qofku uu qaado ee Ilaahay dirtii uu qaado mudane wasiir aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa Ilaahayna waxaan kaaga rajaynaynaa in miisaanka aakhira la kugu daro xilka aad umada hayso ee aad qaatay aad ku dhaaratayna kii ka soo baxay inuu Alla kaadiga Ilaahay ka rajaynaynaa wadambeyn wasiirka cadaaladda Soomaaliland ayaasna halkaasii kelmada ka soo jeediyay aad baan ugu mahadcelinaynaa dhamaantood waxa halkan keenay waxaan u soconay ujeedada gudaha kormeer kormeerkaas oo ka soo bilaabmay looyacado ilaa aan ku imanay meesha ugu dambeysay Soomaaliland oo ah Sool gobolkii ugu dambeeyay Sool aanu joogno maanta waxa taasi tilmaamaysaa wixii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland loo dhaariyo cadaaladdu inuu dhamaan ummada uu wadeego shaqadana uu wada guto oo uu wada ogaado mid walba marxaladda ku jiro oo uuna wada gaarsiiyo wax walba gacantiisa ku jira inuu wada qaybiyo tiiban anaguna ka duuleynaa oo madaxweynahan ugu dhaartay anagana uu noogu dhaariyay cadaaladdii baan ugu wada eegannaa mid walba baahid u qaban ogaanaynaa waxaanu karaynaan qabanaynaa wasiirka ayaa sidoo kale kormeeray maxkamadda gobolka Sool waxaan halkaas ka hadlay gudoomiyaha rafaanka gobolka Sool iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka aanu ka gobol ahaan gobolka Sool haddana noqday gobolka Sool iyo Saraar iyo Haysimo gobol aad u ballaaran weeye hawlaha garsoorka si fiican bay uga socdaan ilaa intaas gobolku maalatay gobolkii hore waa garsoor loo jiray haddana inta gobol kala farcamay si fiican bay uga socdaan annaguna waa tagnaa maxkamadaha rafcaanka iyo maxkamadda gobolka yacna degmooyinka oo dhan way ka soo hawlgalaan cadaaladda waa la gaarsiiyaa oo degmooyinka gobolka oo dhan wixii dacwado horan si u badan yihiin halkooda loogu tagaa si dadkii maalintii lugooyadii iyo soo kicista iyo qarashkii badnaa ay uga baaqsadaan hawlu saasi isaga socdaan dhibaato weyn oo hadda xogaha marka ay gobolka ka jirta hadda xagga jeelasha waxba ka jira oo jeelasha waa lagu ciriiri salaanka bacdi aad baan u soo dhaweynaynaa booqashadii koowaad ee wasiirka runtii mas-uuliyad culus sida dawa jirta oo cadaalad baa lagu magacaabay ilaa kula qabtaan leenahay sidaad kullay ka warbixiyeen gudoomiyayaasha garsoorayaasha halka fadhiya ayaanu la warbixinahay oo gobol ahaan kullay hadeerto sidii hore ka gedisantoo meel fiican bay maraysaa Mawlid Cali Star TV Laascaanood.